gudoomiyaha bangiga waa halka fadhiya marag buu iga yahay haduu iga sii bixiyo lacag lacagtaas lacag u dhiganta ama ka badan bangiga la daanaalo adiga alaho uma daalatay wuxuu bangigeenu u yahay anagu meeshan ilaahay idinkii deyntii lagu lahaa waa ka dhameeynay anagu deynna lagu lahayna way ka tageynaa wayirka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi oo habeenimadii xalay ahayd ka hadlay xaflad ayaa iska fogeeyay haba yaraatee inaanay jirin wax deyn ah oo ay ka soo qaataan hay'adaha marka ay wax qabanayaan ama wax dhisayaan iyo sidoo kale lacag ay cid kale ka soo amaahdaan mar uu marati ka dhigtay gudoomiyaha bankiga oo xafladaasi ku sugnaa ayaa waxa uu maayirku sheegay inuu marati ka yahay gudoomiyaha bankigu wixii ay bankiga ka qaataan inay isla markiiba u soo celiyaan isla markaasina bankiga ay shaqadiisu tahay in waxna laga qaadan karo loona soo celin karo bankigana shacabkuna ay ka qaadan karaan sidoo kale waxaanu aad iskaga fogeeyay maalmo dhaweyd oo hadalhayn fara badan ka dhalisay inuu wax qaatay lacag ah oo deyn ah balse waxa uu sheegay deyntaasi marka uu ka qaato bankiga inuu isla markiiba u soo celiyo waa sida uu hadalka u dhigay maayirka caasimada Cabdikariin Axmed Moogi oo arrimahaasi iska fogeynaya ayaa waxa uu yiri qaar baa yidhaahdeen shaqooyinka la qabanayo ama waa deyn ama waa lacag hay'ada laga soo qaaday adar cidna lagama soo qaado wax alle yaala wax laga soo qaadaa ma jiraan gudoomiyaha bankiga waa halkaa fadhiya marag buu iga yahay haduu iga sii bixiyo lacag lacagtaasi lacag u dhiganta ama ka badan akoonka dowladda hoose ku jirta marka waxa uu bankigana dee bankigana daanaa alaho adiga alaho uma daalatay wuxuu bankigeenu u yahay kufan dharkana waa uga mahadnaqayaa lacagta taalla innaga iskale oo cashuurteeni anaa dhiga waana ka qaadanayaa waana dhiganayaa waana ka qaadanayaa waana dhiganayaa laakiin dee waxaa la yidhaahdaa marka aan warqad intaan saxeexo aan idhaahdo halkaa saasaasa dabeetana lacagta ay ugu lahow 2-3 sannadood anagu meeshan ilaahay idinkii deyntii lagu lahaana waa ka dhameynay anagoon deynna lagu lahayna waa idinka tegaynaa anagoon idinka dhisan oon idinka dhaqan oon idinka urursan insha allahu tacaala ilaahay idinkii waxaan si doonayaa un in wadaniyiin la helo wadaniyiin magaaladan le la helo uu hagar baxayo la helo waxaana rabaa in lasoo afjaro qoloqolada iyo qabiilqabiilka iyo qulunka dawada weli la sii hayo calan waracadda wuxuu ka sheekeeyey wax ku filan in lagu cibaaro qaato adigo raabihii baabuurka cunayda inuu soo noqdo maaha dee inuu soo noqdo maaha noloshaas noloshaa dooni mayno ma rabno inay soo noqoto waxaan rabnaa nabad waa laga yimitaa waa xuwey meel kale la marayo iyo halkaas isma laha dee ninka doonaya in dib loo noqdo dee waa yeelkadii kolle anagu laakiin kuma jirno kuwaa doonaya in dib loo noqdo waxaan doonaa hore loo socdo magaaladan iyo dalkan meel fog baa la geyn karaa muddo yaroo kooban lagu geyn karaa cashuurtiisa lagu geyn karaa dadka gaajada iyo fakhriga laga saari karaa madaxdii waa tahay hor fadhideen kuwa hadda doonaya inay madax ka noqdaanna somaliland ma aan dhisayn oo gaajada iyo fakhriga la dagaalamayn waxba ta kan guri maayo dadkuna way ka hor iman doonaan dad la-aana wuu mudan doonaa ninka u diyaarsan ee inuu caafimaadkiisa ku waayo u diyaarsan ee inuu isagu xoolihiisa ku waayo u diyaarsan maal ka dooneyn ee xoolo ka dooneyn ee had iyo habeenan ummaddan u shaqeeya doonaya ayuunbaa ka dabaalanaya waqtiga adag ee nagu soo socda adduunyaduna maalinba maalinta ka dambaysa wasiyaad kaanaysaa dee adeegaa ninka madaxa u dhigaya un ummaddan hoosoo badheedho ninkii aanu badheeli karayna ha iskaga joogo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121